wardegdeg ah wuxuu war degdeg ah naga soo gaarayaa magaalada nairobi ee caasima dalka kenya warkaas oo sheegaya in caawo magaaladaas lagu jir dilay fanaanka caanka ah ee khadar ibraahim keyow sida aan la wada socono keyow waxa uu muddooyinkii iyo bilihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada nairobi halkaa uu damacsanaa inuu show ku qabto marka la gaaro ciida haddaba sida aan ka soo xiganay dad ku dhow fanaanka waxaa si xun u jir dilay dhallinyarada caanka ah ee tiim kaasow kuwaas oo ka taliya magaalada nairobi dhallinyaradaas ayaa iskugu tegay fanaanka oo ku goobtay iyaga oo jug xun ka gaarsiiyey wejiga iyo qaybaha kale ee jirka haddaba lama hubo xaaladda dhabta ah uu hadda ku jiro khadarkeeyow balse dad ku dhow ayaa noo sheegay in fanaanka si xun loo jir dilay haddaba maxay yihiin dhallinyaradan la magac baxday tiimkaasow waxaa tiimkan soo abaabulay fanaanka caanka ah ee ilka casikays waxayna ku sugan yihiin magaalada nairobi ee dalka kenya dhallinyaradan ayaa hobolada fanka ku qasabta waxyaabo ee adag tahay in la fuliyo waxay sidoo kale ku qasbaan in ay la qaybsadaan lacagaha ka soo xarooda bandhig faneedyada ee qabtaa fanaaniintaas haddaba daawadayaal dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa xaaladda fanaanka qadarka yow sida ae noqoto iyo waxaa iska bedela fadlan muuqaalka sii sheer gareeya kanaalkana ku soo biira war degdeg ah wuxuu war deg deg ah naga soo gaarayaa magaalada nairobi ee caasima dalka kenya warkaas oo sheegaya in caawo magaaladaas lagu jir dilay fanaanka caanka ah ee kadar ibraahim keyow sida aan lawada socono keyow waxa uu muddooyinkii iyo bilihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada nairobi halkaa uu damacsanaa inuu show ku qabto marka la gaaro ciida haddaba sida aan ka soo xiganay dad ku dhow fanaanka waxaa si xun u jir dilay dhallinyarada caanka ah ee tiimkaasow kuwaas oo ka taliya magaalada nairobi dhallinyaradaas ayaa iskugu tegay fanaanka oo ku goobtay iyaga oo jug xun ka gaarsiiyey wejiga iyo qaybaha kale ee jidka haddaba lama hubo xaaladda dhabta ah uu hadda ku jiro khadarkeeyow balse dad ku dhow ayaa noo sheegay in fanaanka si xun loo jir dilay haddaba maxay yihiin dhallinyaradan la magac baxday tiimkaasow waxaa tiimkan soo abaabulay fanaanka caanka ah ee ilka casekays waxayna ku sugan yihiin magaalada nairobi ee dalka kenya dhallinyaradan ayaa hobolada fanka ku qasabta waxyaabo ee adag tahay in la fuliyo waxay sidoo kale ku qasbaan in ay la qaybsadaan lacagaha ka soo xarooda bandhig faneedyada ee qabtaa fanaaniintaas haddaba daawadayaal dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa xaaladda fanaanka qadarkaeyow sida ee noqoto iyo waxaa iska bedela fadlan muuqaalka sii sheer gareeya kanaalkana ku soo biira war degdeg ah wuxuu war deg deg ah naga soo gaarayaa magaalada nairobi ee caasimad dalka kenya warkaas oo sheegaya in caawo magaaladaas lagu jir dilay fanaanka caanka ah ee kadar ibraahim keyow sida aan lawada socono keyow waxa uu muddooyinkii iyo bilihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada nairobi halkaa uu damacsanaa inuu show ku qabto marka la gaaro ciida haddaba sida aan ka soo xiganay dad ku dhow fanaanka waxaa si xun u jir dilay dhallinyarada caanka ah ee tiimkaasow kuwaas oo ka taliya magaalada nairobi dhallinyaradaas ayaa iskugu tegay fanaanka oo ku goobtay iyaga oo jug xun ka gaarsiiyey wejiga iyo qaybaha kale ee jidhka haddaba lama hubo xaaladda dhabta ah uu hadda ku jiro khadarkeeyow balse dad ku dhow ayaa noo sheegay in fanaanka si xun loo jir dilay haddaba maxay yihiin dhallinyaradan la magac baxday tiimkaasow waxaa tiimkan soo abaabulay fanaanka caanka ah ee ilka casikays waxayna ku sugan yihiin magaalada nairobi ee dalka kenya dhallinyaradan ayaa hobolada fanka ku qasabta waxyaabo ee adag tahay in la fuliyo waxay sidoo kale ku qasbaan in ay e la qaybsadaan lacagaha ka soo xarooda bandhig faneedyada ee qabtaa fanaaniintaas haddaba daawadayaal dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa xaaladda fanaanka qadarkaeyow sida ae noqoto iyo waxaa iska bedela fadlan muuqaalka sii sheer gareeya kanaalkana kusoo biira